aadan arrimaha doorashooyinka mudanayaal iyo marwooyin waxa ka warqabtaan dalada soonsaaf 15kii sano u dambeeyay inay ka shaqeynaysay arrimaha kobcinta dimuqraadiyadda iyo adkeynta nabadda barnaamijkanan caawa halkan ku haynaana waxa uu ka mid yahay uun barnaamijyada aynu hore u soo qaban jirnay ee ay daladu soo qaban jirtay runtii saa ka warqabtaan doodan caawa halkan ku haynaa maaha dood siyaasadeed maaha dood cid lagu durayo ama la doonayo cid in farta lagu fiiqay inay qaldan tahay inay saxsan tahay laakiin ujeedada ugu weynaanu ka leenahay waxa weeyaan uun maadaama muranyo sharciina hareeyeen maadaama dadka shacabka ee reer somalilan ay ku dawaqsan yihiin maxaa qaldan maxaa saxsan in aynu u iftiimino oo u iba furno islamar ahaantaana hoga tusaalayno dhibaatooyinka sharci ee jira si ay nimanka sharciyaqaanada ee caawa madasha nagula suganay ay farta inoogu fiiqaan ka dalolooyinka iyo gaababka jira runtii waxaan rajaynayaa oon ku han weynahay inaynu haddii ilaahay yidhaahdo outcomes ama recommendations ay ka soo bixi doonaan doodan marka aqoonyahanka madasha ku sugan iyo garyaqaanadu ay doodaan in la wada hadlo inay ka soo bixi doonaan annagu mar walba marka aanu qabanno kulamo caynkanoo kalaa waxa aanu samaynaa wax la yidhaahdo talabixin talabixintaa waxaanu la wadaagnaa cidda ay khusayso si ay wax uga bedasho muxuu ahaa arrintii taagnaed ama murankii taagnaa marka waxaan rajaynayaa haddii ilaahay yidhaahdo in habeenkan caawaa talo aqoonyahan oo wax ku oola oo scientific in inooga soo bixi doonto guud ahaanna shacabka somalilan waxaan u rajaynayaa in muran badan ama madmadow badan oo ah ku adkaa inay fahmaan inay caawa ka fahmi doonaan ama ay ka maqli doonaan afka garyaqaanada haddii ilaahay yidhaahdo dhammaantii waxaan idiin soo jeedinayaa si aynu ilaalino habsimi socodka haddii allaba ku rayo dooda in qofka dood ama su-aal qaba inuu si sharaf leh gacanta u taago dabeedna dooda la siiyo haddii qofka walaalkaa ee ku ag fadhiyaa hadal maskaxdaada ka guuxayay uu olredi ama uu weydiiyo garyaqaanada adigu waxba isku dhibi si aan waqtigu inooga culmin haddii ilaahay yidhaahdo dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aad nooga soo ajiibteen yeedhmadan aan idin yeedhnay aad iyo aad ba u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu aad iyo aad buu mahad